kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kasto aad joogtaan daawadayaal ku soo dhawaada qodobada warka ugu doorka roon madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo oo xalay toosoo gaaray magaalada London ayaa sheegay in ay la kulmi doonaan mas'uuliyiin sare oo ka tirsan dawladda waddankan Britain iyagoo kala hadli doona xoojinta xiriirka u dhaxeeya dawladaha Ingiriiska iyo Soomaaliya مرتقات رسمية أو برايم مينستر كدل كان أو إيفيدي أيام كوي مدري معلومة أساس هذا نهار كان جو دونا دول إنجليز قيمة هذا كل دول ووصل ريو محاكو برايم مينستر أيام كل دونا وركا كيمان يا مجالدة بلد ويني يا حرونتو قبل كهيران يا وحي شيغي يا نين هالكا سيدة قالوا علوسو كل حمري إذا ماذا نبادي لالين تميدو غا أفريكا إي تشوغا هالكا سي كانسو تشيدا دالكا تشبوتي إيو حوغا أوروكا الشباب وعن الشيغي يا دقال كاسي إنو كميدها دقال لدي أغو حسلاي مدوي كان كلا عا مجالدة سي magaalada jigjigana waxaa la sheegayaa in horumar dhinaca dhismayaasha uu ku soo kordhayo iyadoo la sheegayo maalgashi xoog leh uu ka socdo magaaladaasi iyadoo la sameynayo goobo kala duwan oo la sheegay dadka inay ka faa'iideysan doonaan deegaanadaasi qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan daawadayaal warka idinkugu soo gudbin doonaa hase ahaatee markan ku soo dhawaada qadar xayeysiisa وركي او فيتسن مدحوينها دولد فدرال كا صوماليا مداني حسن شيخ محمود iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa soo gaaray magaalada London waxana uu sheegay madaxweynuhu inta uu joogo halkan inuu wada hadallo la qaadan doono mas'uuliyiinta waddanka Britain xilli uu ka soo dagayay garoonka diyaaradaha Heathrow ee magaalada London ayuu saxaafadda kula hadlay waxana madaxweynaha ereyadiisa ka mid ahaa مرتقات رسمية أو برايم مينستر كدل كان أو إيفيدي أيام كوي مدري معلومة أساس هذا نهار كان جو دونا دول إنجليز قيمة هذا كل دول ووصل ريو محاكو برايم مينستر أيام كل دونا سباي لا ترى له أيام ولا هذا دونا علاقات كي إنجليز كي سومالي أو مدة تاجناي هي دوب سومالي هنا وحين بلاو تاعي أما كم تاعي بريه عند بابا سومالي أو كسوم بريسو هو حردة الدوكا marka dawladda ingiriisku waxay ka mid tahay dawladaha adduunka ugu waaweyn oo jira calaaqadkeena bilateralka ah ayaan dib u dhiseynaa ajenda ballaaran oo aan wadano oo dawladda ingiriiska inaan kala hadalan rabna ayaa jirta iyo qaar aan wadahadalkooda hore usoo bilownay oo aan rabno inaan gabagabayno safarka haddii aan la yiraah waa tahay madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa la dejiyey mid ka mid ah hoteelada ugu caansan ee magaalada London oo ku yaalla bartamaha magaaladan waxaana la sheegayaa madaxweynaha maalmaha soo socda inuu wada hadallo la qaadan doono qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ugu sarreysa dawladda waddanka Britain haddaba si aynu ugu kuur galno madaxweynaha iyo socdaalkiisa iyo kulamada uu durbaba bilaabay inuu la qaato mas'uuliyiinta waddanka Britain ayaan waxaan marka hore waraysi la yeelanayaa si hayaha xilka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Britain mudane Cabdiqaadir Aadan Cali oo ku magac dheer dhub wareen waxaan weydiiyay socdaalka madaxweynaha cidda ku helisay iyo sida loo soo dhaweeyay madaxweynaha wuxuu yimid xaalay saacadda markay ahayd 10 o'clock London time wafdi ballaaran ayuu hoggaaminayay ay ka mid yahay wasiirka wasaare kuxigeenka aana wasiirka arrimaha dibadda fawzia xaaji aadan iyo wasiirka madaxtooyada faarax iyo waxaa kaloo la socday ilaa iyo 7 qof iyo barwada madaxweynaha waa tahay marka madaxweynaha uu ka soo degay garoonka wafud dowladda Britain ka socotay ayaa soo dhaweysay baa la yiri yaa ka mid ahaa waxaa ka mid ahaa representative of the Queen boqoradda Ingiriiska iyo prime minister ka office kiisa haweeney ka socotay iyo ambassadorka dalka Soomaaliya Fred Mark Bow ayaa u yimid airportka
وتهي إسلامات وح نقوم قالا مدحونه إنه وفود كل دوان كل ملا قاطي يا كم ده هادت كي ولا كل مدحونها مدحونها ما تي ولا كل ماي ناشيرال سكورتي يا ذلك إنجليزكا وساكي سبحان الله ولا كل ماي طلبتنا وحو حتى سعد الله جل وعلا ديفيد أو لويا كانو دفاع ديبارتمنت ديليفري ديفلوبمنت ديفيد وحواية ديبارتمنت أوف فور إنترناشونال ديفلوبمنت أي كوجرا هاد الكوجرا شركيشة عشان رسمي أنا عاوز صغيرة إن شاء الله. مركا قارب أيوة لكل مدونة هذه الوزارة هود كان بريتن يمسؤولية وقص الرئيس هود كان. Next two days. waa tahay marka ilaamay qamaal mood ayaa la filayaa booqashada madaxweynuhu inay qaadato ilaayo qamaal mood oo kala yeeshi joogi doona madaxweynaha waa tahay aad iyo aad buumaadsan yahay kaasi wuxuu ahaa Abdulqaadir Aadan Cali siyaasaha xilka safaaradda Soomaaliya ee waddanka Britain oo isagu ka mid ah masuuliyiintii soo dhaweeyay madaxweynaha iyo wafdigiisa imikana ku hawlan oo u diyaarinaya kulamada uu la qaadanayo masuuliyiinta waddanka Britain ee Abdulqaadir aad baa u mahadsan tahay Universal TV soo warramaya inay ka dhaceen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dagaalkaas ayaa la sheegayaa inuu dhaxmaray ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee ka socda waddanka Djibouti ee ka howlgalaya deegaanadaasi iyo ciidanka dawladda Soomaaliya oo isku dhinac ah iyo dagaalyahanka ururka Al-Shabaab oo halkaasi weerar ku soo qaaday makaraan ayaa warkan magaalada Beledweyne nooga soo diray dagaalka ayaa bilowday ka gadaal markii xarakada Al-Shabaab ay weerar xoogan ku soo qaadeen fariisimo ciidanka dawladda Soomaaliya iyo kuwa nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amison ay ku leeyihiin xaafada Holwadaag ee magaalada Beledweyne dagaalka ayaa cabsi iyo walwal xoogan ku beeray boqolaal dad ku dhaqan magaalada Beledweyne ka gadaal markii dareenka madaafiicda iyo rasaasta ay soo gaarsanayaan labada dhinac ay si toos ah u gaaraysay afarta xaafadood ee magaaladu ay ka kooban tahay dagaalka ayaa socday ku dhawaad muddo hal saac ah waxana masuuliyiinta dawladda iyo ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amison markii dagaalku dhamaaday saakan uu waaga bariyay ayaa waxa ay bilaabeen baaritaano xoogan iyagoo isku fidiyay tuulooyinka ku xeendaaban magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan sida warbaahinta u sheegay Tawale Axmed Maxamed oo ah korneel ka tirsan ciidanka dawladda Soomaaliya ana waxaan ka shaqeynayaa tuulan ay soo qaadeen magaalada Beledweyne soo qaadeen kunti jabri ina sadar ayaa ka raacay deegaan badan ayaa kaga dhintay ani mushiriin ayaa kaga dhintay ama midaay mahad dagaalkan ayaa noqonaya kii ugu horeeyay oo ay galaan ciidamada nabad ilaalinta ee midowga Afrika ee Amison tan iyo markii ay soo gaareen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana jirta guulo kala duwan oo ay sheeganayaan dhinacyadii ku dagaalamay xalay saqdi dhexe magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan walaw ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo xaqiijin karin qasaaraha soo kala gaaray labada dhinac maadaama midba midka kale uu dhinaciisa uu guul ka sheeganayo mana aha dagaalkii ugu horeeyay ee ka dhaca Beledweyne tan iyo markii ciidanka dawladda oo garab ka helaya ciidamada Amison iyo kuwa Ethiopia ee ay soo gaareen magaalada Beledweyne Maxamed Cusmaan Makaraan Universal TV kadib markii dhawaantan si rasmi ah dawladda ay u shaacisay in nabadgelyada magaalada Muqdisho imika ay noqotay mid si weyn la isugu halayn karo ayaa maamulka gobolka Banaadir waxa ay wadeen iyaguna dhismayaal lagu sameynayo qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta booqday dayactir lagu sameynayay wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood gaar ahaan kuwa waaweyn ee gala suuqa weyn ee Bakaaraha wariyaheena Luul Xuseen Cilmi ayaa tagtay goobtaasi uu dayactirku ka soconayay warkan ayayna Muqdisho inooga soo dirtay iyadoo muddooyinkii dambe howla dib u dayactir ah ay ka socdeen wadooyinka waaweyn ee isku xira isgoysyada Bakaaraha Blacksea iyo Baar Ubax ayaa maanta waxaa halkaasi gaaray gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir iyo ku xigeenadiisa
iyo gudoomiyaha degmada howlwadaag oo howlahaasi ay ka socdaan. Gudoomiyaha degmada howlwadaag Maxamed Abuukar Jacfar ayaa ka warbixiyay howlaha dib loogu dayactirayo wadooyinka burburay, waxaana uu sheegay inay gacan ka siiyeen ganacsatada suuqa bakaaraha. Annagu iskaashanayna shacabka iyo ganacsatada iyo deegaanka dadka intaba aanna kaashanayna gudoomiyaha gobolka iyo dhammaan maamulka gobolka. Maanta waxaan ugu soo booqdeen shaqadan aan waynaan wadnay oo maanta suuqa gudihiisa gabagaban nooga ah waxyaabo yaroon noo dhiman maaha. Ayagaa maanta nagu soo booqday oo inala joogaan kulli wixii aan hore u soo qabanana waa soo wada arkeen. Inta hadda aan noo dhimanna way ogyihiin. Cidda ee kaalmeynaysana waxay ahayd gudoomiyaha gobolka. Maantana waa wada joogaan, wixii aan soo qabanin waayaan waa wada arkaan, shacabkana waa wada jeedaa. Sidoo kale gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Maxamuud Axmed Nuur Tarzan ayaa meelaha uu gaaray waxaa ka mid ah iskuulka Xamar Jadiid oo ku burburay dagaalada, isagoona ka dalbaday ganacsatada inay gacan ka geystaan sidii dib loogu dhisi lahaa wadooyinka harsan oo ay ka mid yihiin wadada Wadnaha iyo Sodonka. Jidadka Muqdisho wax ka wanaagsan ee la dhisi kara ma jiro. Wax soo saarkuna waa kordhahayaa, tijaaraduna waa kordhaysaa, bilicda magaaladana waa hagaagaysaa. Mar labaad waxaan ku soo noqonahayaa tijaarta bakaaraha. Fadlan ceeb calaykum, wallaahi ceeb bay idinku tahay, wallaahi waa folxumo. Wasaqda jidadkii looga tegahayo ee la kala adan garanaya inay wasaq tahay, qofka hadduusan dareen lahayn, dareenba ma laha. Dadka haddaan soo dhex marnay baakadihii iyo wasaqdii ayay hortoodii way ku haystaan. Wax dhahaaya war intaanan xaaqno, wax mas-uuliyad iska saarahaya ma jiro. Marka waxaan codsanaynaa tijaartii inaad tijaaraysatiin baan rabnaa, inaan idinla shaqaynaan rabnaa, inaan idin taakulaynaan rabnaa, inaan idin garab galnaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaad nagala qayb gashiin jidadka la hagaajinayo iyo nadaafadooda. Howlaha dib loogu dayactirayo wadooyinka waaweyn ee soo gala suuqa bakaaraha ayaa waxay qayb ka tahay qorshe dowladda ay ku sheegtay in lagu dayactirayo dhammaan wadooyinka soo gala magaalada Muqdisho ee dagaalada ku burburay. Nuur Xuseen Cilmi, University TV, Muqdisho. Weli waxaa inoo socda wararka ku saabsan dhinaca horumarka iyo dhismaha ka dhacaya dhulka ay Soomaalidu degan tahay geeska Afrika, iminkana magaalada Jigjiga. Mashaariic dhismayaal ayaa lagu soo waramayaa inay si weyn ugu soo badanayaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia, iyadoo mas-uuliyiinta deegaankaasuna ay dhiirigelinayaan dadka doonaya inay maalgashiga ku sameeyaan dhulkooda. Wariyeena Axmed Kaabe ayaa warkan magaalada Jigjiga inooga soo diray. Magaalada Jigjiga oo xarun u ah dowladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa ka socda mashaariic kala duwan oo xagga dhismayaasha ah, kuwaas oo isugu jira xafiiso loogu talagalay shirkadaha waaweyn iyo kambaniyada, hoteel casri ah iyo rugo ganacsi ah. Waana markii ugu horreysay mashaariic intaa la'eg laga hirgeliyo magaalada Jigjiga. Mashaariicdan ayaa waxay marayaan heerar kala duwan, kuwa bilow ah, kuwa dhexda maraya dhismayaashooda, iyo kuwa haatanba gabagaba ah. Haddaba wareysi kooban oo warbaahinta uu siiyey madaxa xafiiska maayarka ee magaalada Jigjiga Mudane Cabdicasiis Mahad ayaa ka warbixiyay arrimahan maalgashiga ah oo ay sameynayaan qaar ka mid ah jaaliyadda dibadda iyo ganacsatada ku dhaqan deegaanka Soomaalida Ethiopia. Hoteelada iyo dhismayaasha hadda infrastructure ee deegaanka socda hadda ka hor waxay ahaayeen kuwo qorshe ku socda, laakiin qorsheheena soo dhaafay galay xawliga ah, isbeddelka degdega ah. Dhammaan qorshayaashii gabagabay marayaan hoteeladiina shaqadii way bilaabeen, sida Khadar Hotel ama Nogob Hotel oo runtii 5-star ah. Marka hoteeladii wadooyinkiina qaar baan xariga hadda ka jaraynaa. Hoteeladiina dhismayaashii kale iyagana goobaha muhiimka ahaa oo dhan waa gabagaba runtii. Waxaa jirta iyagana kuwa aan hadda dhexe socda, laakiin toddobaadadan soo socda waxaan qorsheysan inaan iyagana aan la kulanno si loo dhammaystir lahaa aan iska kaashino haddii la yiraahdo. Marka iyaguna gabagabay ku dhow yihiin. Waa kan mar kale Cabdicasiis Mahad, madaxa xafiiska maayarka ee magaalada Jigjiga, oo fariin u diraya dhammaan dadka sameynaya arrimaha maalgashiga ah ee xarunta deegaanka Soomaalida Ethiopia in la dedejiyo mashaariicdan, maadaama sanadkan lagu qaban doono xuska maalinta qoomiyadaha ee shucuubta dalka Ethiopia xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, si ay markaa u bixiyaan adeegyada kala duwan islamarkaana u qaabilaan martida aadka u faraha badan ee gaaraya kumanaanka kun ee ka imanaya deegaano uu ka kooban yahay dalkan Ethiopia. In inta aan la gaarin xuskaas dhammaan la soo afmeero mashaariicda ka socota xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga iyo weliba hareerahooda. Sanad guurada 8-aad ee maalinta qoomiyadaha ee shucuubta Ethiopia
marka waxaan dhihi lahaa laba arrimood ayaan far lahaa in shakhsi kasta oo caasimada ku dhaqan oo xil iska saaro mas-uuliyadna iska saaro sida uu noqon lahaa qof waajibaad ka saaran yahay sida uu qaabil lahaa shucuubta dalkeena ku dhaqan ee aadka inoo jecel aada bay inoo jecel yihiin runtii waan la soo tababaranay annagu waxaan jeclaan lahaa in xataa dadka martida ku jooga caasimada ee degaanada jeerkan ka yimid in la baro sidii ay soo qaabil lahaayeen martidaas ku dhaqan daafaheena dalkeena waxaana kaloo maamulka magaalada jigjiga uu ku howlan yahay diyaarinta goobaha dalxiiska ah ayay soo booqan doonaan ergooyinka ka qaybgalaya shirkaas qowmiyadaha shucuubta ee dalkan Itoobiya Axmed Kaabe Universal TV jigjiga munaasabad lagu maamuusayo xuska mawliidka nabi maxamed nabadgelyo ee naxariisi korkiisa ahaatee ayaa maanta lagu qabtay magaalada muqdisho iyadoo munaasabadaasuna ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada xildhibaano ganacsato caanka ah soomaaliya iyo culimaadiin iyo marti sharaf kale wariyeena axmed nuur cali maxamed ayaa warkan magaalada muqdisho inooga soo diray munaasabadan oo lagu soo gabagabeeyay xuska bisha mawlid oo ku beegan markii uu dhashay nabigeena maxamed nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatay ayaa lagu qabtay maanta magaalada muqdisho taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa dawladda Soomaaliya sida xubnaha golaha wasiirada xildhibaanada baarlamaanka iyo mas-uuliyiinta ururka Ahlusunna wal Jamaaca ee ku sugan magaalada muqdisho munaasabadan oo ay khudbado kala duwan ka jeediyeen ka qaybgalayaasheeda ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay in dadweynaha Soomaaliyeed ay xusaan markii uu dhashay nabigeena maxamed nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatay oo ku beegan bisha mawlid oo iminka gabagaba maraysa Cabdirashiid Shirayil Qeyte oo ka mid ah dadkii soo qaban qaabiyay munaasabadaasi ayaa ugu horeyn khudbada uu ka jeediyay goobtaasi waxa uu ku sharaxay ujeedka munaasabada la isugu yimid maanta xamar oo xoran oo meel kasta mawlidku lagu dhigaayo ayaa noo soo hirgashay marka waxaan Ilaahay ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa Soomaaliya oo dhan inaan iskaga goosno dhinac ba dhinac waxaan rajaynaynaa xafladdii meeshii lagu xusi jiray nabiga inaan sanadka sanadkiisa iyadoo Soomaaliya oo dhan ay joogto lagu xusa ayaan rajaynayaa gudoomiyaha guud ee ururka Ahlusunna wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheikh Xasan Faarax oo ka mid ahaa dadkii ka qayb galayay munaasabadaasi ayaa isna khudbad ka jeediyay goobtaasi iimaankaagii haddeer buu kaamil noqdo taam noqday marka iimaanku weli kaamil noqon mahayo inta aad wax aad ka jeceshahay nabiga intay jiraa iimaankaagu kaamil noqon mahayo xaflad yaroo aan dhigno iyo ixtifaal aan u samayno iyo dikra aan xusuusanno iyo shay qaasiraho gaaban weeye wax weynba ma ahan waxaa la rabaa inaanan marnaba dhaafin waxaa la yidhaahdaa ruuxu waxa uu jecel yahay xusidiisu badiya haddaad jeceshahay nabiga waa in xuskiisu afkaaga ku bataa waa in salligiisu afkaaga ku bataa waa in magaciisa aad afka ku haysaa waa in aad taabic u tahay oo aad ku raacsan tahay wax alla wixii uu faray wixii uu kaa reebo in aad ka hartaa intaas weeye wasiirka cadaaladda iyo garsoorka ee dowladda Soomaaliya Cabdullaahi Abya Nuur oo khudbad ka jeediyay goobtaasi ayaa waxa uu sharaxay sida ay muhiim u tahay in la xuso markii uu dhashay nabigeena maxamed nabadgelyo ee naxariis korkiisa ahaatay waxaana gabagabadii uu ku baaqay in dhinacyada kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada muqdisho ay la shaqeeyaan dowladda soomaaliya annaga xukuumadda hadaan nahay waxaan diyaar u nahay inaan dadkeena la tashanno aan dhegaysanno laakiin waxaan ogaanaynaa aan ogaanno adeeg intaan iska baabno aan isa soo dhoweyno aan isu naxariisanno aan isxiriirino islaamku fuqaan ku socon dib haddaan ku socono taas ilaahay wuxuu leeyahay walow anna lilqura aamanu wattaqaw lafatahnaa calayhim barakaatin min assamaai waalard dadka haddii ay ilaahay rumayaan cabsadaan taqwa laga helo barakaadka dhulkii arkub ilahay uu furan innana waa laga dhirka wax isaajin lama arki doono laakiin waa innana la keelaa aamanu wattaqaw inaan la kelo ilaahay inaan ka cabsano إيماننا لك أحمد نور علي محمد يونيفرسال تي في
iskuul cusub ayaa la sheegay in laga furay koonfurta magaalada Hargeysa iyadoo iskuulkaasna lagu soo waramayo in uu ka mid ahaa meelaha ay aadka u daneynayeen dadka deegaankaasi isla markaana caruur fara badan ay ka faa'iideysan doonaan wariyeyna magaalada Hargeysa ayaa munaasabadii furitaanka iskuulkaas goobjoog ka ahaa warbixintan ayuuna Hargeysa inooga soo diray munaasabad ballaaran oo xadhig laga jiray iskool board ama oo laga hirgeliyay deegaanka Carramado oo dhanka konfereed kaga beegan magaalada Hargeysa ayaa waxa munaasabad ballaaran oo xadhig laga jiray iskoolkan boardamka ka soo qayb galay madax ka socota wasaaradda waxbarashada maareeyaha oo wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa qaar ka mid ah culimaadinka Soomaaliland arday iyo waalidiin kale oo tiro badan iskoolkan boardamka lagu xareyn doona ku dhawaa 30 arday laga soo ururiyay tuulooyinka deegaanka ku xaydaaran ayaa waxa ugu horeey munaasabadaasi ka hadlay kana warbixiyay Sheikh Yasiin Ibrahim Abdi oo kamid ah mas'uuliyiinta jamciyadda khayriga ah ee Sunna oo ah tafulisay dhismahaasi waxa markaa aan ku dari lahaa uun qolay halkan ubad baa lagu soo xireeyay ubadkaasi boarding bay galayaan boardingka ay galayaan kulli ardayda markaa boardingka arday kala dibadda ka imanaysa oo waxbarashada ka faa'iideysanaysana way jirtaa cilmiga waxa aasaas u ah cilmigu wuxuu u baahan yahay sabr iyo adkaysi ilmaha hadii imika waxa ilmaha ama ardayga halkan la keenay isagu waa inuu adkaysto haduu doonayo qof markaa hana qaado waxbartay inuu noqdo waa inuu waxbarashada ku sabra marka koowaad mar labaadka waalidkii hadii hooyadii ilmi markaa hargab ku dhacaba ay tirada wallahi inankii hargab baa ku dhacayo meeshba waa laga soo raaco meel xanuun ka soo raacaya ayay noqotay gacanta qabsato dee waxa weeye taasi ilmi aan fici mayso istakala waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Maroodi Jeex Xuseen Ibraahim Xasan aad iyo aad baa nasiib badan tihiin iskuulka dhan ee cuntadii wata ee chiefkii wata ee waxbarashadii wata ayaa guryihiinnii laydin dhex keenay oo laydin yidhi ubadkiinnii ku soo darsadoo keliya waxay yeeshaan waalidow iskuulkii waa laydin dhisay waa kaa quruxda badan hadda waa lagu shaqaynayaa dayactir buu baahan doonaa idinka qaba kow waxa laydinka rabaa waxa la wixii ilaalin ah ee loo baahan yahay inaad ku samaysaan oo ilaashataan hantidaa laydin keenay waxaa kaloo laydinka doonayaa inaa ubadkiina si hagarlaana u keentaan gabagabadii munaasabadaasi waxaa kelmadooda ducaad iyo waanada ku soo afmeeray qaar ka mid ah odayaasha deegaanka innamadii aan idin lahaa innama waalidkii dhalay uu geysan kari waayey malcaamad qur'aan uu geysan kari waayey ayaa lacagtan lagu geynayaa malcaamad saaxiibayaal innamadii aan sheegay waa kuwan haddaan wax tulada arrimadow xilweyn baa halkan naga saaran mahadna waa nagu haynaa ballaaran dadkii keenay waxbarashadeeda iyo ilaalinteedii odinimadeedana xaq baa nalagu leeyahay iskoolkan ayaa noqonaya iskoolkii ugu horreeyay noociisa kale laga hirgeliyo deegaanka Carramadow Najib Cabdiwiile Cabdixiis telefishinka caalamiga Universal Hargeysa beeq gargaar oo ku socota isbitaalka magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan oo ay dirtay hay'adda maamacaasha oo fadhigeedu yahay waddanka Britain ayaa lagu soo waramayaa iminka inay gaartay dekedda magaalada Boosaaso iyadoo deeqdaasna goor dhow la gaarsiin doono isbitaalka magaalada Baladweyne wariyeyna Puntland Soomaane ayaa warkan magaalada Garoway nooga soo diray deeqdan oo ka kooban sariiro joodariyaal firaasho iyo fustan nafta oo ka timid hay'adda Maamacaasha Foundation ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska dhawaanna ka soo degtay dekedda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa waxaa loogu talagalay in la gaarsiiyo isbitaalka guud ee magaalada Baladweyne oo maalmihii ugu dambeeyay qalab dhanka caafimaadka aad uga liidanaa wakiilka hay'addaasi ee deegaanada Puntland Cismaan Maxamed Shire oo la hadlay telefishinka caalamiga Universal kadib soo gaaritaanka deeqdan waxa uu kaga xog waramay inta ay ka kooban tahay qalabka loogu talagalay isbitaalka magaalada Baladweyne waxay maanta alaabta aan rarraynaa haddaan nahay tiimka Maamacaasha Foundation ay dhan tahay 10 sariirood oo kuwa aad u jeedaana 10 koodii firaash 2 sariirood oo kuwa caruurta ah
هل سرير أو كود اللينكا يفوزتر نفطا يعني أوسي هرمرنا هنا أسبتال كجود بردوينة كاسو عبشان يسو أي حيد إن هل سرير كلي طال هوي جدا والله ما ضبطه أسبتال كجود بردوينة sidoo kale wakiilka hay'adda maamasha foundation ayaa u mahadceliyay madaxa hay'addaas iyo dhamaan jaaliyada Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay sidii ay u dabooli lahaayeen baahida agabka dhanka caafimaadka ee isbitaalka magaalada Baladweyne uu u baahan yahay dhamaan cidii ka qayb qaadatay deeqdan inay soo bixiso iyo hay'adda maamasha foundation oo gudoomiyaheedu uu yahay Maryam Ahmed Gaab waxaan idin leeyahay shaqo wanaagsan waxaan rabeynaa naftadii sariirihii caruurta oo laba ah sariirtii dhallinka kuwii bukaan jiifka oo toban ah iyo furshaantoodii si kastaba ha ahaatee deeqdan ayaa waxay noqon doontaa mid dabooli doonta baahidii uu isbitaalka guud ee magaalada Baladweyne u qabay inuu helo mid nooceeda oo kala maadaama ay xilligan jiifaan bukaano la ildaran cudurro kala duwan waxaana dhowaan hay'adda MSF Spain ay joojisay taakulaynta ay siin jirtay isbitaalkaasi hase yeeshee hay'adda maamacaasha ayaa dhowr jeer oo hore ka qayb qaadatay taakulaynta dadka tabaaleysan ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya iyadoo aysan ahayn markii ugu horeysay ee deeq caynkan oo kala soo gaarsiiso mid ka mid ah isbitaalada ku yaalla dalka Soomaaliya oo ay ka go'an yihiin adeegyada aasaasiga ah hor u socodka isbitaalada dalka Umar Maxamed Soomane Televisionka Caalamiga Universal Garowe xafrad lagu maamusay doorasho loo sameeyay hoggaanka ugu sareeya shirkadda xawaaladda Amal Express ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dubai ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta xafladaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay ganacsato iyo marti sharaf kale iyo mas'uuliyiinta shirkadda Amal Express qaabkii ay u dhacday xafladan waxa ay ahayd sidan بسم الله الرحمن الرحيم وقهرين وحان آد ياد مهاد قصوة شهدين اياه دمان مسؤولين ته شقالها شركة عمل جروب امان ته نغلا سوقي بقلي حفلة دهتن انا قلت لقلني ان ان قصوة دوينه ما ريها guud ee Amal Express oo dhawaan halka loo magacaabay waxaan ugu horeyn mahad u soo jeedinayaa shaqaalaha Amal UAE oo runtii iyo mas'uuliyiinta aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa ajiibidii ay ajiibeen waqtigooda qaaliga u soo horeen ka soo qaybgalka iyo soo dhaweynta maareeyaha cusub ee Amal Express sidoo kale waxaan aad iyo aad mahad ugu soo jeedinayaa bahda media ee maanta inaga soo qayb galay xafladda tan sida Universal TV waxa sharaf ii ah inaan maanta halkan ku soo dhaweyno maareeyaha cusub ee shirkadda Amal Express Mr. Abdullahi Ahmed Noor aad baad u mahadsantihiin wa jazaakum allahu khayr marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinayaa dhammaan khiyaarta meesha fadhida ee isugu jirta shaqaalaha Amal Express iyo madaxdooda oo ugu horeeya maxaa general manager Cabdidaahir Cali Xirsi iyo bahda meediyada ee shirka nagala soo qayb gashay nagana fududeynaysa sidaan fariinteena ku gaarsiin lahayn meeshaan ugu talagalnay waxaan ilaahay ka rajaynayaa subxaana wa tacaala in nimankii xilka ii magacaabay waxa iga filahayaan iyo wax ka badan inuu alla iga keeno aniguna inaan karaankayga iyo intii awoodeedu tahay aan dul dhigo adinka oo hadda maanta matalahaya shaqaalihii Amal walow aad yacni UAE keliya tihiin waxaan idin ka rajaynayaa waxay tahay taageero iyo la shaqayn daacadnimo ay ku dheehan tahay intaasaana ku soo koobahay warkayga billahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu أنا أقول لك أن شركة Amal Express قيبت حوالدة اسم مركز أها حال سنة ويو لو بلد تقريبا من أكثر مانجر أها وحان خصوصا ويانيا عبد الله أحمد نور أها لي مانجر كا ومقعد حوالدة
وحان إلهي أبو بريا هو هرين إنه إلهي وافتشيو سيدا شكرا مثل حد يوتها مهتسيني دمان رقا كسو قائب قالي شركا لغم مقعاويو مانا ترك عصوب أما هرب الله مقعاوي لكن نقصو دويني مانا ترك عصوب شركة عمل إكسبرايس عبد الله أحمد النور وان أمرين يونس أنا هاي سيدو شاقي سيدو عقوبة ننكو عصوب شركة دا أو كم لها مددر بعد عمل إكسبرايس لكن هذا وباصي أما وبد بي مهم نقوله ماريها شركة دا عمل إكسبرايس حوشي وهي وسواق التين وهمتي انتو وسواق التين أدبان وان ماريا وانا ومهد إلينا وانا هاو في عام بعد سواق التين ميل في عام واتسو جارسيسي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركو روح عمل كان كسلام يا وجوهر يو معمولها شركة دا سي او عبد الظاهر علي حرسي وحنكروا سلام يا معمولها عصوب ما رأيها عصوب شركة دا عبد الله أحمد نور إنه أنت لمن إنه نقطة مسترو أنا أدي أدو هم بلين يا كل كان قيمها بدن له ما أنت أنا نيجي فرصة أهلي إن أنا أقصو قيب قاتو وأنا ما سنتهين أنت أقصو دويسي يقول تلقى شيء إن أنا كغب قرو وبالله التوفيق لما وحن آدي ذيك مهد علينا إن مارك السيا شرفت لي هذا حال كان ما أنت وقت جينا وسوق أي كشان وحن هدنا كحران دونا شركة إن شاء الله كين تحسن كل قبل mas'uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga ayaa kulan isugu yeeray qaar ka mid ah wadayaasha iyo milkiilayaasha iska leh basas yaryar oo ka shaqeeya magaaladaasi kadib markii la sheegay in ay cabasho ka timid dadweynaha magaalada wariyaha Axmed Kaabe ayaa kulankaasi ka qayb galay warkan ayuu ino soo diray wasaaradda gaadiidka ganacsiga warshadaha ee dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa kulan u qabatay wadayaasha iyo mulkiilayaasha baabuurta yaryar ee loo yaqaan bashaashta oo ay ka shaqeeya gudaha magaalada Jigjiga 10 xaafadood ay ka kooban tahay kulankan ayaa ka dambeeyay cabashooyin waqti u dambeeyay is soo tarayay oo bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga ay kaga cabanayeen dhibaatooyin marka xagga isticmaalka baabuurtan ay kala kulmi jireen baabuurtan yaryar ee loo yaqaan bashaashta taasoo inta badan ay bulshada ويدين جرين لعق كونتراد عقبات نكون نقطي بوشدة كودقن مقالة جيجيجة اي اذيق ادوانان اي صحافتها كل دوان ايو حفيسدها كل دوان اي كو يالا ديگانك سومالة دا اتوبيا ما داما اي سي فريسو حرمت ديگانك سومالة دا مقالة جيجيجة ادبا كولان كان لوقبتي ملكي لياشا اي وضياشا بابو تنيرير اي لو يقارن بجاشتا اي اوحا كهالي قروذينكا اي دي سعودكا بسيدة اسكاشتوينكا اي بدبادة جددكا مولانا محمد عبد الرحمن آذن aan u jeedada shirkan aan maanta idin ku yarnay waxa weeyaan in ay jiraan bajaajisi sharci darro ah ku shaqeysata oo qiimo aan qiimihii dawladda ahayn ku shaqeysa oo qiimo iyaga iska goosteen marka anagu arinta iyada dabagal ku sameeynay ayaan waxaan xafiis ahaan soo saarnay qiimo cusub oo ka duwan qiimihii hore qiimaha soo la rabo inuu dhaqan galo cidi ka hortimaada ama mulkiile ah ama bajaajka darawalka wada inta laba sharci laga qaadi doono hadduu Ilaahay yiraado bajaajta iyadu waxa weeyaan meel ay tagaysaa waa riyal riyal wax ka badan darawalkii lagu helo sharciga uun baa la waafajin maanta xaqiiqda idinku wada ogtihiin kontrakt waxa la yiraado nin 100 qaada nin 100 qaada hal kilometir waxaan dhanayn baad 100 ku qaadanaysaan ama 60 riyal ku qaadanaysaan taana waa sharci darro iyadoo kororka bulshada magaalada Jigjiga ay tahay mid maalinba maalinta ka dambeysa ay bulshada ku soo badanayso isla marka laga hirgeliyo mashruuc aad u fara badan oo ah gudaha magaalada 10 xaafadood ay ka kooban tahay waliba hareerahooda ayaa waxa ka shaqeeya basas kale oo gaar loo leeyahay oo ah kuwa loo yaqaan minibasyada waxa kale oo jira basas dhexe iyo kuwa aad u waaweyn oo soo iibisay dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya basaskaas oo loo yaqaan gaadiidka dadweynaha isla markaana bulshada ay ku raacaan qiimo aad u yar waxa arintan aad u soo dhaweeyay bulshada ku dhaqan magaalada Jigjiga kadib markii ay dawladdu ka jawaabtay cabashadii ka soo yeeraysay bulshada ay kaga cabanayeen baabuurta yaryar ee bajaajta waa kuwan qaar ka mid ah darawalinta bajaajta oo ku kulanay magaalada Jigjiga oo ka warbixinaya dareenkooda ku saabsan shuruucdan lagu soo rogay.
والله رن هانتي وقيمة عادوا في عن حفيز الجديد كو سيف عام من الله شقيا قيمة ونص الدشين عاد بقى فرح سنة وعمد دنت هذا إذا أنت بلشيد أبو كشرت أحمد كعب يونيفرسال تي في جيك جيجا قار كم إذا أرضيده وحكبرته جامعة هذا كويا لودك السودان أي مركز وحى أي سمايستين حفلة تاسو لغو سودو ويني حبنا كاترسان ارداي داسي او كاقلين جبي يميت كامي دا جامعة دا ها ودن كاسي وريهينا دالك سودان ايا مناسبة داسي قوب جو كاها واربحيتان ايونا ينو صدري damaashadka aad arkaysaan waa xafladda qalin jibinta ardayda Soomaaliyeed ee sanadkan dhameystay waxbarashada kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Qadaarif oo caawa u dabaaldegaya munaasabada qalin jibinta munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Qadaarif madaxda dalada daryeelka ardayda ajaanibta ah maamulka jaamacadda Qadaarif madaxda midowga ardayda jaamacadda hooyooyin iyo marti sharaf kale ee Soomaaliyeed oo Qartuum iyo gobolada kale ee Suudaan ka kala yimid si ay damaashadka ula qaybsadaan walaalahooda Soomaaliyeed ee dhameystay waxbarashada jaamacadeeda xafladda noocaan ah oo ay sanad walba ay soo qaban qaabiya maamulka iyo xubnaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta gobolka Qadaarif ayaa waxay sanadkan xaflad u sameeyeen in ka badan 15 jaamaciyiin Soomaaliyeed oo dhameystay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Qadaarif ayadii quraanka kariimka ah kadib waxa martida soo dhaweeyay gudoomiyaha ururka ardayda Soomaaliyeed ee gobolka Qadaarif mudane Cabdullaahi Yuusuf Maxamed waxa uuna u hambalyeeyay ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa martida sharafta leh ee caawa isugu timid xafladan qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan si gaar ah u soo dhaweynayaa mas-uuliyiinta dalkan aan ku noolnahay ee Suudaan, gaar ahaan walaalaha mudamada waafidiinta iyo ra'iiska itixaadka ardayda ardayda jaamacadda Qadaarif, sidoo kale macalimiinta sharafta leh ee jaamacadda waxay noogu dhiga habeen iyo maalinna barbaariya. Sidoo kale waan soo dhaweynayaa waxaan soo dhaweynayaa ardayda Soomaaliyeed ee nooga timid gobolada Soomaaliyeed iyo Khartuum. Daawadayaal, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa warkii caalamka oo aad si toos ah ugala socoteen studio Universal TV uu ku leeyahay magaalada London, warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno, meel kasto aad joogtaan daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.